maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo baraha social mediaha waxaa lagu tabinayaa ama lagu baahinayay warbixino la xidhiidha fanaanada Khadra Cabdisalimo, taasi oo la sheegayo in iyada iyo carruurteeda oo 3 ka kooban ay u guurayaan waddanka Canada. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay fanaanada Khadra Cabdisalimo oo ku saabsan safarkan iyada iyo ubadkeeda la wariyay inay waddanka kaga guurayaan, balse waxaa jira isku dayo iyo dadaallo dhinacyo kala duwan wadeen, kuwaasi oo la xidhiidhay sidii Khadra waddanka looga kaxayn lahaa. Inkasta oo iyadu ay isku dayadaasi marar kala duwan ay ka cudur daaratay. Yaraan cishqi ugu helay iyo 100% jeer waxay ka mid ahaayeen heesihii ugu horreeyay ee fanka ay Khadri ku soo gashay, isla markiiba waxay ku faafeen dhammaan dhegaystayaasha Soomaalida. Khadrina waqtigaas ilaa iminka waa fanaanad taageero weyn ku dhex leh fanka. Waxay ka mid ahay fanaaniintii aasaasay kooxda Xiddigaha Geeska, tan iyo aasaaskii Xiddigaha Geeska ilaa iminka ay fanaanad madax bannaan tahayna waxaa fankeeda xarun u ah magaalada Hargeysa, balse iminka ayaa la warinayaa inay uga guurayso waddanka Canada. Khadri muddo badan shaashadaha kama soo muuqan, dadku waxay muuqeeda ka arkeen bandhigyo uu Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa iyo Boorama uu ku qabtay fanaanka cawalaada Khadra Cabdisalimo, haddana dib ayaa shaashadaha looga waayay. Fanaanka Mursal Muuse Cumar oo ah aabaha dhalay 3 caruur ah ee Khadra Cabdisalimo hooyada u tahay, lana tabiyey in ay ula guurayso waddanka Canada, waxa uu si adag ula hadlay dadweyne social mediaha ku falanqeynaya saacadihii la soo dhaafay ubadkiisa. Waxa uu sheegay in 4 ubadka ay u kala hayaan Khadra Cabdisalimo iyo Hodan Cabdiraxmaan uu isagu wada dhalay, loogana daayo meelaha la wareejinayo, isaguna uu dul u leeyahay dadka shakhsiyan caaya ama amaana isaga laftarkiisa oo uu bulshada fanaan u yahay, balse aanu aqbalaynin in ubadkiisa meelaha lagu faygalo. Waana gartiye dadka dooda ka dhigaya tii Hodan dhashay ayuu sidaa isla sawiraya, kuwa Khadraba weligii islama sawirin. War siduu doonaba ha yeelee 4 isaga dhalo aabahood ah ee inanku geed uu idinka galu laayahay oo sidaa doontaba ka yeeshee idinka noloshiinan baylahda ee afka soo kala haysa dabool iyo ordo albaab asturo u sameeya.